saaxibbayaal daawudayaal halkan waa galka wararka waxaa haddayna soo gaaray oo gacanta aynu ku helnaa muuqaal qarsoon oo naloo soo dusiya oo ku aadan laba nin oo isku dhex feeraysa villa soomaaliya nin u shaqeeyo madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud xegto hoosanay yihiin ayaa waxaa aad looga celcelinayaa saraakiishii ka shaqaynaysay madaxtooyada qaranka ee villa soomaaliya كواس أو عن كوه بهين سدوا كلنا عن حكتها وصلى هين مدحينا الصومالي حسن شق محمود بلس اللسه والشقيين هي مدحيني وراي ذلك الصومالي محمد عبد الله فرماجو كون قبيلة هذا وحكب الله بنا يا إمينك فيلا الصومالي وجود هذا بعكس اللوج سنة يسراكي شكش قيس هالكاس إيه أنا ان نقول لنا بش وكسر جدا مدحينا الصومالي حسن الشيخ محمود لنا عكلي الكاس وحاسر رسمي وقبل الله بنا يسا ciersasho lagu sameynayo xubno mas-uuliyiin ah oo la soo shaqeeyay madaxweynihi hore ee dalka soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo waa kan saaxib daawude ila arag muuqaalkan dhammaystiro waxaan idinkugu hayaa caddaymo sidoo kale waxaan idiin soo bandhigi doonaa xaqiiqooyin ku gadaaman ninkan waxaa lagu magacaabaa khaamuus waxa uu aad ugu tirsan yahay sidoo kalena uu aad xiriir hoose ula leeyahay madaxweyneha soomaaliya xasan sheekh xafiiskiisa ayuu ka tirsan yahay waana madaxa brotokoolka ee madaxweyne xasan daawud ee saaxib so dhow muuqaalkaeelagare faaf inugu soo birsakrabinosr jenalka fraalkaasi durbadiiba aad degdeg uu heshaan xogeenna warbixinadeena iyo muuqaaladeenna saaxib daawudee laagtu inumiimana hilmaameen maxaa yeele iyada ayaa dhaqaajinaysa muuqaalkan oo meel sara gaarsiinaysa aad iyo aad ayaad u mahadsantahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaagana waanu kaaga mahadcelineynaa aan gudagalo banaamijkiinamarkan ninkan idiin muuqda ee iminka taleefonka <imitation> ku hadlaya waxaay isku dhaceen asgari wata qori oo ka shaqeeya xafiiska madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud waa la kala celinayaa dabcan sida aad u jeedaan oo labada nin waxa ay doonayaan inay isfeiraan halka asgariga uu doonaya ninkan inuuba nafta dhaafiyo waxaa dhex galaya iminka oo ku dhex jira xubno saraakiil ah oo villa soomaaliya ka shaqeeya iyo oday nabadoona oo halkaasi ku sugan sida aad u aragtaan ama aad kaga jeedaan muuqaalka waa odaygan wata shaaticadaha sidoo kalena iminka gudaha usoo gudbay ninkan waxaa aad markaasi uu yahay nin markaasi ku tiirsan madaxweyneha soomaaliya xasan sheekh sidoo kalena ay xigto hoose yihiin waa ninkan shaaticadaha ah sidoo kalena iminka wata telefoonka aad arkaysaan sidoo kalena garabatiga uu u xiran yahay waxaa ninkan uu yahay nin awood isbiday sidoo kalena madaxweyneha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ay aad xiriir hoose ula leeyihiin asgarigan waa uu awoodaa dabcan inuu toogto oo uu madaxa ka jibiyo xabadna uu ku dhufto laakiin waxa uu ka baqayaa tallaabada sharciga ah ee laga qaadi doono haddii tallaabadaas uu ku dhaqaaqo weyaan ama falkaas uu fuliyo saraakiisha ka shaqaysa madaxtooyada qaranka ee villa soomaaliya ayaa dabcan kala gelaysa nimankan oo gartooda xalinaysa waa kan bal gibirkiisa fiiriya sidaa aad arkaysaan dabcan isaga ayaa la boodaya feerka isaga ayaana marka hore gacanqaadka bilaabaya mi ay taasi ku jirtaa dowladnimo mi ay taasi tahay dhaqan mi ay taasi tahay wax markaasi laga aamusi karo madaxweyne xasan sheikh maxamuud ma dowladnimodii soomaaliya ayuu ka dhigay qoondo markaasi qabiil ama kambeni qabiil oo u adeegaya danihiisa waa waxa ay la yaaban yihiin shacabka soomaaliyeed ilaa iyo iminkana ae indhaha markaasi ka qarsan layihiin sidoo kalena ay markaasi aad ula dhacsanaen barnaamijkan waxaayna madaxweyneha soomaaliya ugu baaqayaan in ninkaan uu lagu magacaabo qaamuus uu ka qaado tallaabo sharci ah muuqaalkan aad arkaysaan waa mid inta badanba indhaha caalamka soo jiitay sidoo kalena xubnihii beesha caalamka ayaa iminka dhahaya annagu wax aan bixinayno oo lacaga maaliyadeed ah ama miisaaniyadda kabka ah aan ku darayno ma jirto haddiiba dhaqankan xun uu ka jiro madaxtooyada qaranka ee villa soomaaliya xasan halkay ayuu u wadaa dowladnimada soomaaliya ma waxa uu doonayaa in kooxda damul jadiid ae iska habaysato sidoo kalena ay markaasi sameyso wax aad u xun waxaa dhinaca kale markaasi la warinayaa in iminka villa soomaaliya ay u dhaqaaqaysaba dhacdooyin kale oo kuwan ka xun waxaana villada gudaheeda iminka ka bilowday ugaarsi lagu sameynayo xubno mas-uuliyiina oo villa soomaaliya ka shaqeeya laakiin la soo adeegayo sidoo kalena la soo shaqaynaya madaxweynihii hore ee dalka soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo dhinaca kale madaxweyne farmaajo qabiilka uu ka dhashay shaqhsiyaad aada markaasi qabiilkaas uga tirsan villa soomaaliya ka shaqeey ee xilligii farmaajona halkaas la geeyay ayaa iminka uu wajahaya ceelsi iyo sidoo kale shaqo ka raacdayn waxaana la ruqseynayaa mas-uuliyiintaas oo farmaajo dartiis ku weynaya shaqada ay qaranka soomaaliyeed u hayaan miyay tani tahay dowladnimo war aaway shacabkii soomaaliyeed ee damiirka lahaa madaxweyne xasan waxa uu sheegaya sidoo kale uu ku celcelinaya xilli kastana uu sheegaa in uu dhoorayo dastuurka qaranka soomaaliyeed sidoo kale uu ilaalinayo dastuurka iyo qodobada ku jira miyay tani tahay dastuur ilaalin saaxiib daawad adiga daawanaya warbixintan aragtidaada waa ka dhiiban kartaa halkanna waa nugula sheekaysan kartaa waxaana markaasi dabcan muuqaalkan uu yahay mid wareegaya saacadihii lasoo dhaafay baraha kala duwan ee bulshada hadday ahaan lahayd youtube-ka sidoo kale facebooka aaladda dadka ay aad ugu badan yihiin sidoo kalena ay dhallinyarada aad u isticmaalaan ee la yidhaahdo tigtogga shacabka soomaaliyeed waxa ay ka midaysnaayeen inay ka dhiidhiyaan barnaamijkan oo ah mid fool xun asgeri soomaaliyeed oo qaranka u adeegaya tuute wata sidoo kalena buushash iyo sidoo kale qori ku hubaysan ayuu ninkan habeysanayaa miyay tahay tani dhaqan dowladeed maxaa tani looga aamusay hay-adaha garsoorka ma waxa ay aaminsan yihiin in xasan sheekh maxamuud ay u shaqeeyaan ninkan madaxweynaha ku tiirsan sidoo kalena aaminsan inaanan wax tallaabo laga qaadi karin mi aysan horgeyn karin hay-adaha garsoorka iyo caddaaladda si shakhsigan muwaadinka ah sidoo kale asgariga qaranka u adeegaya uu helo cadaalad waa su-aasha ugu weyn ilaa iyo iminka ay isweydiinayaan bulshada soomaaliyeed ee markaasi ku sugan daafaha caalamka sidoo kalena jooga gudaha dalka soomaaliya fal celin cajiib ah ayay dadku bixinayaan ilaa iyo iminkana waxaa la dhoorayaa sida madaxweynaha soomaaliya dhacdadan foosha xun uga hadlo sidoo kale waxaa la eegayaa qaabka hay-adaha garsoorka ama cadaaladda ay arrintan usoo farageliyaan si markaasi ninkan loo maxkamaday oo lagu magacaabo qaamuus maanta sidoo kale waxay ahayd mar uu ninkan markaasi gacan qaad u sameeyey waxaa hoolkii ay ka socanaysay shirkii ay yeelanayeen madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo sidoo kale madaxdii hore ee dalka laga diiwaangeliyey ninkan inuu feeray farxaan maxamed jimcaale oo ah agaasimaha warfaafinta ee maara-isul wasaaraha soomaaliya xafiiskiisa agaasima farxaan waxaa ninkan la soo wariyey in markaasi agaasimuhu uu doonayay in uu gudaha hoolka ka qabto shaqo laakiin qaamuus oo ah nin aad markaasi ula dhaca dadka feer iyo sidoo kale farallaab ayaa waxa uu ninkan markaasi maagay waxa uuna ugu dambeyn la feertamay farxaan oo ah nin markaasi aad u qoonyaro socda dulqaad badan dabeecad wanaagsan kana shaqeeya xafiiska raisul wasaaraha soomaaliya xamse cabdi bare una qaabiilsan dhinaca iyo sidoo kale warfaafinta bal daawada saaxib muuqaalka aan ku soo celiyo bal ila arag waxa ka soconaya villada soomaaliya waa qasrigii dalka looga telinaya dabcan xasan sheikh maxamuud ayaa jooga weliba xafiiskiisa ayay ku dhowdahay xafiiskan hadda dhacdadu ay ka dhacayso waxaa la jijibinayaa oo sidoo kale la burburinayaa hantidii qaranka soomaaliyeed ay lahayd ee halkan loogu shaqaynayo bulshada soomaaliyeed dadkii ayaa kale celcelinaya sidoo kalena la yaaban dhacdada meeshan ka taagan ama dhacdada meeshan ka dhaceysa waxaan had iyo jareeda la wadaagaynaa saaxibayaal daawad yaal dhacdooyinka qarsoon iyo sidoo kale muuqaalada bulshada laga qariyo saxaafaduna aysan soo bandhigin waxaana hadkan markaasi aad ka heleysaan xogo sidoo kale ku salaysan xaqiiqda iyo sidoo kale warbixinno ku raaligeliya daawade saaxib soo dhawow muuqaalkan laagaray sii faafa nagu sabiir sabiskarabinosar janeralka frganbararka sidurbadiiba aad degdeg u heshaan xogaheenna warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna saaxib daawade laagtuwaynomimaana hilmaamen maxaa yeele iyada ayaa dhaqaajinaysa muuqaalkan oo meel sara gaarsiinaysa aad iyo aad ayaad u mahadsantahay bal aan mar kale kuugu celiyo sidee ayaa u aragtaa in dhaqamada nuucan oo kale ah ay ka dhacaan xafiisyada dowladda oo xafiisyadii qaranka loogu adeegaya bulshadana loogu shaqaynaya ay markaasi muwaadiniinta ka shaqaysa a isku dhex feeraan miyay tani mudneyn in loo maxkamadeeyo shaqhsigan isbeday awoodda xasan sheekh maxamuudna ku hoos gamban ee lagu magacaabo qaamuus oo weliba feeraya asgari gashan tuute sidoo kale xambaarsan hambarg iyo sidoo kale qori kaas oo u adeegaya qaranka soomaaliyeed wixii aragti ah ee kaaga gudban daawade da saaxib waa noo muhiim qaybta hoose ee faalida logu gudbiyo ee commontiga ah inagula e, wadaag mar kale aadaa u mahadsan tahay halkani waa galka wararka ku soo biir haddii e, ay nagu cusub tahay oo janalkeena sabscribe saaro muuqaalkanainoo laagaray saaxib daawade oo nagu soo biir tan iyo barnaamijkaana kiisa kale intaynu ka gaarayno nabadgelyo